Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Awil siwa. Santamam timba dadka wada nagla soo dhalkani waa Home Cable TV. Waxaan ku soo dhawaatay barnaamij gaar ah oo aan ku ka hadli doono tahriibta. Dawdiyal tahriibtu waxa ay noqotay masiibo caalamka oo dhan saameyn ku yeelatay. Taas oo caqabad ku noqotay xoogga iyo wax soo saarka dhalinyarada caalamka oo dhan. Marka aynu eegno warbixino ay soo saartay qaramada midoobay sanadkii 2015 dadka caalamka oo dhan ka tahriibay isla markaana dhulkii ay ku noolaayeen ka dhaqaajiyay ee galay meelo aanay dad iyo duunyo midna ka garanaynin waxaa lagu qiyaasay 224 million. Sanadkii 2019 dadka caalamka oo dhan isaga kala socdaalay waxaa tiradooda lagu qiyaasay inay gaadhayso 222 million. Sanadkii 2000 ayaa tahriibiyaasha caalamka oo dhan waxaa iyagana lagu qiyaasay inay gaadhayaan 174 million oo qof, kuwaas oo u qaybsan wax galay meelihii markaasi ay doonayeen, kuwa aan gaadhin, iyo waliba kuwa dib u soo laabtay oo dalkoodii miciin baday. Haddaba qaaradda Afrika oo ay u badan yihiin dadka ka tacaabira meelaha ay ka kala tageen waxaa ka mid ah Soomaaliya, Eritrea iyo Nigeria. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo iyagana dadkoodu ay ka tacaabiraan isla markaana ay tageen meelo markaasi ay naftooda u bedayaan inay ku badbaadiso, hase yeeshee ay ka horeyso dhib iyo waliba khatara aan la malaysan karin. Caawa waxa aan halkan idinku hayaa barnaamijkan oo aad u xiiso badan isla markaana waxaa hortiina soo fadhiya Maxamed Xuseen Geeldoon oo dhinaca, marka aynu saan idhaahno dhinaca bidix fadhiya, waxa uu mar isku dayay inuu tahriibo, hase yeeshee umay suurtagelin oo dalkiisii ayuu dib ugu soo laabtay. Haddana wakaalkan inala fadhiya waxaanu nala wadaagi doonaa bal khatarta ay leedahay in aad dalkaaga ka dhaqaajisa. Waxaa ku xiga Jibriil Muuse Liiban oo ka mid ah ardayda jaamacadaha isla markaana intii uu jirayba aan Soomaaliland dhinacna u dhaafin isla markaana waxaynu ka wareysan doonaa bal sababta iyo waxa saaxiibadiiba dhaqaajiye dalkiisa intaas oo dhana ku adkeeyay. Waxaa ku xigta oo iyaduna inagala qayb gali doonta barnaamijka Raxmad Saciid Xirsi oo ka socota bulshada, waxa ay tirisay iyadu gabayo ay kaga hadlaysa dhibka tahriibka. Sidoo kale waxaa isna meel dambe oo xaggeyga dambe fadhiya Nuuruddin Cabdullaahi Khaliif oo isagu Hargeysa ka tegay, hase yeeshee ku nool dalka Switzerland maantana inala jooga. Waxaanu isna inooga warrami doonaa bal jidkii uu maray iyo dalkii uu tegay iyo Soomaaliland oo uu hadda ku sugan yahay farqiga u dhexeeya. Intaasi waa hordhac iyo isbarashadii barnaamijkana waxay idinla socodsiin doonaa anigoona jecladan unaaye. Waxaanan jecelahay bal inaan marka hore yar daawano dulucda barnaamijkeena warbixin yar oo kooban oo ka hadlaysa si aynu u fahanno bal tahriibka iyo dhibkiisa. Walaahi runtii way jiri jireen oo waxba iyaba adigu way jiri jireen horta. Dad la ilaalinayo, wax dhimanaya, waxa mooyo wax kale waan dhaxa u qabanaynin. Ali ilaa bikra laakiin waqti yaroo madow u ahaa, dhowr sano madow u ahaa. Anagoo Liibiya ku noqona iyo anagoo badda ku dhiman, anagoo badda ku dhinta ayaa iiga raaxa badan intii jeelkii Liibiya aan geli lahaa. Waxa aan jecelahay inaynu iska gudagalno barnaamijkeena, waxaanu marka hore dhawaa dheg oo war kama dharagtay
anu dhiibi doona hadii aan la idmo mikrofoonka maxamed xuseen geeldoona oo isagu marka soo noqday dalka talyaaniga meel wax yar u jirtaa dib ugu soo laabtay hargeysa hadda wuxuu ka soo kacay magaalada nairobi caasimadda dalka kenya waxaanu inaga qayb galay barnaamijka wuxuu qoray oo aanan iloobin buug ka hadlaya taariikhda iyo dhibkiisa bal maxamed ayaan u dhiibi doonaa oo aan mikrofoonka ku wareejin doonaa si uu guudmar yar oo kooban inooga siiyo hargeysa ilaa lambaduusa duleedkeeda bismillaahi raxmaani raxiim marka hore dhammaan waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib arrintan tahriibta aynu ku hadlaynaa ma aha arrin aan ku soo koobi karo daqiiqadaha yar ee aan haysto laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo koobo intii aan ka xasuusto marxaladihii dhibka badnaa aan maray runtii waxaan ka mid ahaa dhallinyartii ka qalinjabisay secretary-ga 2006-kii magaalada hargeysa markii aan ka qalinjabiyey secretary-ga waxay soo baxday in aan raadiyo waxbarashadii dalka taallay mid ka tayaroon waxaan u kici timay dalka ethoobiya halkaasoo aan ka doontay baasaboorka ethoobiyaanka si aan ugu tago dalka indiya proceska anoo ku jira baa waxaa faamiligayga qayb ka mida oo maraykan jooga igula taliyeen inaan imaado maraykan iyaguna ay ii fududaynayaan proceskaas si aan halkaa shaqo ka wanaagsan waxbarasho ka wanaagsan taan doonayey iyo shaqaba aan uga helo run ahaantii taasi waxay beddeshay fikirkaygii waxbarashada tayada lahayd ee aan ka doonayay hindiya waxayna igu kaliftay inaan markaa dhoof wahankiisu galo waqti bay u qaadatay inaan dhoofka u joogo ethoobiya waxaan uga gudbay dalka kenya isagana waqti bay ugu qaadatay kenya anoo jooga 2008-kii baa waxaa dhacay isbeddel xagga dhoofka oo xoog leh oo adduunka soomaalida oo dhan saameeyey isbeddelkaas wuxuu ahaa dadku berigii hore way dhoofi jireen oo waa loo soo dacwoon jiray laakiin beriga waxaa la soo rogay dhiig in laysaga qaadayo dadka taasi markii ay dhacday hankii dhoofkuna aad ugu weynaaday waxay soo baxday waddada keliya ee aan ku tegi karaa waddamada tan aan markaa u hanqaltaagayay inay tahay inaan tahriibo waxaan u go'aansaday inaan tahriibo waxaan ka baxay dalka kenya anoo u gudbaya uganda sidaa ugu sii gudbaya suudaan oo markaa waddan isku ahayd dabadna halkaa liibiya ka keliya waxaad arkaysaa marka ugu horeysa ee aad ku dhaqaaqdo waddo sharci darro ah ama aadoo bilaa sharci aad waddan kale istiraada u gudub dhibaatada ay leedahay waddankii ugu sokeeyeyba waxaanu kala kulannay inaanu miiska gaarigaanu saaray inaan kuraasta hoostooda ku dhuumanno dadka iyagii sharafta lahaa ee waxas baranayay ee aad garanaysay qiimaha aanu lahayn waxay markiiba nagu kaliftay inaanu kuraasta hoostooda galo markaanu ka gudubnay haddana in meel dhexena lagu qabsado oo la yidhaahdo cagaha dhulka qaada haddii kale lacag bixiya sidaanu saa ugu soconnay waxaanu gaadhnay dalka suudaan caasimadda khartuum halkaasaanu ka galay safarkii saxaraha oo ahaa safar aanan ilaawayn runtii markii aanu ka tagnay magaalada khartuum annagoo gelayna saxaraha baa waxaan gaari weyn baa nalagu qaaday gaarigii baa wuxuu nagula jiray jidka saxaraha muddo dhowr iyo toban cisha labaatan cisho ku dhow haddana saanu ugu jiray unbaa gaari yaroo kale naloo keenay gaarigii baa qayb naga mida dadkii qaaday saxaraha bartamihiisa markaanu maraynay oo cuntadii naga soo dhammaatay oo xaaladda iyadu ay tahay tii ugu dambeysay aanu isu leenahay haddaad gudbaysaan oo gudbaysaan liibiya baa waxaa dhacday in gaarigii uu shidaalkii ka dhammaado waa saxaraha bartamihiisa nimankii liibiyaanka waxay yidhaahdeen nimankii na waday markaa waxay yidhaahdeen gacanta inoo soo gudeen waxay yidhaahdeen halkanaad tegaysaan waxba idinma jirto gawaadhi kale idinku imanayso halkaad ka qaadaysa lugtaa markaanu bilownay waxay ahayd runtii marxalad aanan qiyaasi karayn wixii nagu dhacay waxaanu ahay dad bilaa cunto ah oo saxaro ku soo jiray intaa oo aan biyo haysan oo lugaynaya saddex isho afar isho markaanu lugaynaynay oo dadku ay qaybaba marhadhaysay oo aanu isu soo gaadhaynay baa ugu dambeynta waxaan xasuustaa ninkii noogu da-da weynaa inuu turunturoodo oo dhaco waanu soo qabannay mise nafiba kuma jirto
waxay marxalad aanan qiyaasi karayn waxayna ahayd moralkii noogu dambeeyay waayo intayadii kale ee la socotayba waxaan naga hankii aan u lahayn inaan socon karo baa meesha ku dhamaaday waayo qofkii markuu qofeed ka dhinto qof kasta wuxuu moodayaa inuu dhimanayo marka waxay noqotay inaannu ku dulooyno halkii aanu cabaar joogno dabadeedna aan markii dambe go-aan qaadano inaanu aasno oo ku tukano wixii ka dambeeyey qofkii dhimanaya iyo qofkii dhacaya iyo kii haraya toona cid ogaanaysay cid eegaysay toona ma jirto waxyaalaha aanan ilaawi karayn oo igu sawiran waxaa ka mid a gabadh ka timi muqdisho oo ka mid ahayd gabdhihii nala lugaynayay baa dhacday waanu dul tagnay waxay tiri anigu xaaladaydu waa adag tahay halkanaan ku dhimanayaa waxaan ku cadaynay inaan ku dhimanayo ninkaygii baa hore iga soo tahriibay isagoo raba inuu annaga horumarna gaadhsiiyo dabeedna saxaaraha ayuu ku dhintay meeshuu ku dhintay waa halka ka ninkaygii baan ka daba tegayaa guntigay ka soo saartay lacag yar waxay tiri qofkii idinka badbaadaa lacagtaa yar ha gaadhsiiyo caruurtaydii waxay ahayd taasina xaalad kaloo aanan ka runtii ilaawi karayn waxyaalaha taa kasii daran waxaa ka mid a gabdhihii quruxda badnaa ee soomaaliyeed ee sharafta lahaa baanu waxaan kula kulannay annagoo toddoba dhallinyara oo lugaynayna oo dadkii gruubkii kale ka horeyna in aanu guri weyn imaadno gurigaas annagoo rabna inaan biyo iyo wax ka cabno magaalada ku dhowaa gurigu baa cidna la hadli weyday markaan gudaha usii galay baa waxaanu aragnay qof dumara waanu la hadalnay markay codkayga maqashay bay tiri ma soomaali baa tihiin weyba isku oydayba walaalayaalow gabadhu markaas silsilad bay ku xidhnayd nin liibiyaana oo dadka magafayaasha abaa meesha ku xidhay waqtina cunu siin jiray waqtina halkaasuu ku haysan jiray runtii waxay ahayd wax aanan ilaawi karayn runtii hadalku waxaan umalaynaya waan dheereeyey mukhallasnimada waxaan bilaabay anigoo inan yaraa waxaan ku dadaalay inaan noqdo magafo weyn waxaa la isiin jiray 200 ilaa 500 oo boon si aan dadka doonta u saaro waxaan isbaranay mukhallasiin kaloo afrikaana taasina waxay ii sahashay inaan noqdo magafo weyn dadka ayaa noo yimaada waxaanayna siiyaan lacag halkiisa xiimad ama doon waxaanala ka siiyaa 12,500 euro matoorkay ku soconaysaa waa 6,000 GPS-ka ayaa qiimihiisu yahay 7,000 matoor 10,000 dinar waxaa jirta faa'iidaa 8,750 euro wadarta guud ee kharashkaasi ayaa 23,000 euro waxaa jirta faa'iidaa 8,750 euro doon kasta sida caadiga waxay leedahay kabtan kaasoo ka soo jeeda gambiya ama senegal dilaalinta ayaa noo keena dad tiradooda ay u dhaxayso 9-19 qof 9-ka qof ee doonta la saaray waxaa ku jira 1 qof oo kabtan ka noqonaya doonta 1 qof oo kale waxa uu haynayaa jiheeya ama kambaska waxa loo yaqaano mid kalena waxa uu haynayaa aaladda GPS-ka loo yaqaano sidaa awgeed toddobaadkii waxaanu diri karnaa 2 ilaa 3 doonyood kabtanku waa inuu ka yimaadaa dal afrikaana waana inuu hore u ahaadaa qof ka shaqayn jiray kalluumaysiga 3-da qof ee kale ee doonta ka shaqaynaya waxa lacaga lagama qaadayo waxaan u rajaynaa in ilaalada xeebaha talyaanigu ay badbaadiyaan dadka muhaajiriinta ay haddii ay nasiib leeyihiin doonyuhu ma gaadhi karaan meel 200 mayl u jirta xeebaha talyaaniga maxaa yeelay way burburayaan habaantegina oo waa kugu soo noqon doonaa waxaan soo dhiibayaa gabadha keliya ee barnaamijka nagala qayb galaysa dumarku waa waxoogogaal dhibka iyo taariibka waxayna ka socotaa arrimaha bulshada oo qaybta bulshada ayay ka hadli doontaa waxaan jecelahay bal in aan weydiiyo hal su-aala waxaa laga yaabaa inaad xaafad ku nooshahay jaarar badan aad la degan tahay bal waayaha dadka kula jaarka cidda ka taariibtay iyo bal walbahaarka tahriibka in yar oo guud mara aad baad umahadsan tahay waxaan aada ugu mahad celinayaa abaabulayaasha barnaamijka home cable tv iyo UNHCR anigu somaliland kamaan bixin manaan tahriibin wax waranoo kama hayo laakiin waxaan doonayaa in la sheergareeyo
ee dhibaatooyii aan ku arkay dariskayga iyo wixii igu kalifay inaan gaba yar aan sameeyo oo aan ka sameeyay tahriibta ee hooyo jaarkayaga hilibley bay ahayd waxay lahayd lix caruur ah saddex inaan iyo saddex hablood inamada ayaa ugu roon roona inamada markaa ugu roon roon labadii waaweynaa ayaa ka tahriibay labadii inaan markaa maalintan bay iyadoo aad walaacsan baan ugu yimid maxaa hele waxay labadii inaan way iga tahriibeen anigu saddexda habeenimaan ka caabay tiri hilibkan qaadabay tiri habeenkiina sagaalkan guriga ku hoydaabay tiri caruurtu saasan muddo intaa far badan ku wadabay tiri ilaa intay iminka waaweynaynayeen iminkana waa kuwa tahriibay bay tiri marka waxay tiri inan waxaa la ii sheegay bay tiri wada yaraa dhowr iyo toban jir buu ahaa ilaa shan iyo toban jir meelaha markuu tahriibay inankii waxay tiri waxa warka la soo gaarsiiyey kuu tahriib soconayay buu ahaa lugaynayay inuu taaldarro daraaddeed dadkii uga haray deedna uu dhacay halkiina meydkiisii lagaga tegay kii kalena waxaa lay sheegay bay tiri inuu badda ku geeriyooday inankii saddexaad ee u soo haray waxay tiri inankaasi wuxuu noqday ku biiray gaangiska iyo kuwan dadka moobeelada ka qaada ee tuugta bay tiri maalin waxaa lay keenaa bay tiri isagoo xidhan maalinna waxay tiri isagoo moobeel qaatay dhibtiisi saasay taagan tahay hooyadii markaan sii wareystay waxaan ku dhihi maxaad u malaynaysaa markaa dhibaatadani keeneen waxay tiri laba arrimood kale way igu wacan yihiin bay tiri anigu gurigii waxba kama ogi bay tiri haddana waxba ka ogeyna waxaa keentay bay tiri gurigii baylaha fara badan inay ka jirto wadaadkii caruurtan dhalayna waxay tiri wuxuu ku jiraa huluushaas oo jaad buu cunaa mana aragna bay tiri markuu soo hoydana waan arkaa markuu jaad kula tagay buulku soo dayn waayana waan arkaa bay tiri deedna waxay tiri waxa dhacday inay adduunkii baylaha noqday baylaha dadna waxaa keentay inay ciyaalkii inamadii ay ka imanba waayeen meeshii waxaan maranayaa intaa inaanan kasii taagaanin bal haddaba aan bilaabo intaan uga soo gabayga xagga dambeyn marsan doona haddii la idhaahdo waxaan ku soo dhaweyn lahaa markaan Jibriil oo ka mid ahaa sidoo kale macalimiintii wax ka dhigi jiray dugsiyada gaarka loo leeyahay imankana ka mid ah ardayda jaamacadaha Jibriil waxaa inta badan dadka Tarabiya haddii aana khaldanayn ay idhaahdaan markaan jaamacad ka baxno hore uma helan shaqo oo sababta ugu badan ee aan u tahriibnaa waa shaqo la'aan bal adigu dee dhowr iyo labaatankii sano ee Soomaaliland jirtay Hargeysa ayaa taagan tahay waxbarashadaadii hoose ilaa dhexana waxaad ku soo qaadatay Hargeysa tii sare ilaa heer jaamacadeedna waxaad ku maraysaa magaalada Hargeysa maxaa Hargeysa ku dhex dhigay bismillaah alxamdulillaah kulli waa su'aal aad u fiican horto sidoo sheegay anuu marna Hargeysa kama bixin Hargeysa dugsigeygii sare ka baxay kayga hoose ku dhameystay kayga dhexana ku dhameystay sidoo kale jaamacadii degree-ga Hargeysa ku dhameystay welibana sida uu ogeeyay kulli laga yaabo inuu ardaydii ahaa anigu macni xogeyn waa iska sareer baan ahay aduu mac iska sareer baan kulli ardaydii inuu kamid ahaa ayaa laga yaabaa laakiin anuu markaan sangadari ahaa xagay qeyrkay ka tahriibeen on maanta garanayo intaas oo qof iyo intaas oo ruux oo isu galaas hayn oo tahriibay anuu maanta sangadari ka baxay waxaan dibaan shaqo u bilaabay macallin baan noqday aniga oo form 1 aan macallin noqday 7 years macallin baan ahaa kadib 7 years markaan macallin ahaa degree gii baan haddana bilaabay degree gii haddana waxaan dhameeyay 2015 kii haddana maanta waxaan wadaa master's in international relations laakiin waxaan u arkaa arrinkan waa dib qarankeena ku soo macnaha ku jirta amba qaranka Soomaaliyeed taas oo ay sababtay qodobo dhowr ah marka qodobada dhowrka ay sababay hadaan laga qaban macnaha weeyo dib macnaha weeyo bulshadeenu waxa ku dhici doona dhig bax qarankeena iyo umadeena iyo dhulkeena dad kala soo degi doona waxaan xasuustaa gabay uu tiriyay gaariye barigi macni dadka uu kala qabanayay oo macnaha weeyo gabiga ergo ee macni uu lahaa macni hadaanan afrikaan madmadow iyo ajnabi degi doona haddaanadi macnaha weyn yeelin maanta saanaha kiiban xusuusta saadaraadeed waxaan u malaynayaa amba waxaan anigu markaan baaday oon aad u baaday oon aad macnaha weyn u tixraacay oo jaarkayga asxaabtayda dadkaygi oo macnaha weyn ummada reer Soomaaliland aan eegay laba qodob bi ka tahriibaan hadhow ayaan hadii aan leedmo qaybo kale ayaan u harsana wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijka aynu kaga hadlayna tahriibka oo uu soo qabay qaabiyo telefishanka caalamiga ah oo Cable TV oo kaashanaya UNHCR waxaan jecelahay inta badan waxaanu aragnaa dhinaca fanka iyo suugaanta
oo laga hadlayo taariibka iyo qodobo kale waxaan jecelahay inaan kooxda farsamada ku yara wareejiyo muqaal kooban oo aanu khadka escape kaga doobnay fanaanka aanka ee armaanta oo si aad iyo aad u qiimo badan uga hadlaya taariibka iyo dhibaatada uu leeyahay taariibku waa arrin saameysay qoyskayga dad aan la dhashay oo lagu haysan jiray waddanka Liibiya marka dhibaatada markaan arkay la soo kulantay dadkaasi la dhashay iyo oo aniga lafteeda saameysay ayaa waxay igu kaliftay inaan go'aan waxaan ku gaaray inaan ka heeso arrintan marka waxa jiray abwaan Soomaaliyeed oo la yiraahdo Aadan Muuse Haybe oo isagoo ka qoray hees heestii ayaan waydiistay inaan laxan saaro oo aan ku luuqeyo heestii ayaan si bilaa muusika ama cod kaliya aan ku doobo maadaama ay arrintani tahay diyaarin maaragtay dhibaato ah oo saameysay ummadda ma doonayna inaan muusik iyo dewax lagu ciyaaray waxa inaan saaro waxaan wax weeye waa dhibaato marka waxaan rabaa inaan soo gudbiyo fariinta sida wanaagsan aan ugu gudbin karnay waxay ahayd inaan ku heeso bila muusik maadaama ay de aan ka hadlayay wax dhibaato ah marka storyga ama taariikhda ka dambeysa heestaas iyo luqeynteeda waa taas weey ha heestu waxay ka hadlaysaa dhibaatooyinka ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo dad waaweyn bade ay kala kulmaan taariibka marka waxa weeye dhibaatadani waxay noqonaysaa markaad waddankaaga aad ka tagaysid waxa kugu qabsan kartaa Suudaan bay kugu qabsan kartaa waxa kugu qabsan kartaa deynta saxaraha u dhaxeeya Suudaan iyo Masar iyo inta u dhaxeysa xataa Masar ilaa iyo Liibiya aad ka gaaraysid Liibiyana de dhibaatooyinka aad kala kulmi karto taariibka inta badan waan daawanay marka duruufta dadka ku kaleefaysana kulli way iska jirtaa aniguna markaan heesayo taariibka ka hadlayo qofna kuma oranaya ka soo bixin ama meel heblaha tagin waxaan ka hadlayaa oo kaliya waxa weeye inaad ogaataan dhibaatada aad la kulmi kartaan inaad markaadan go'aanka gaarin ka hor inaad xogaa ka fikirtid mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kaasi wuxuu ahaa fanaanka caanka ah ee armaanta sidoo kale waxaanu haynaa muuqaalo kooban oo baraha bulshada iyaguna ka hadli doona hadii aad leedbo dhibka taariibka waxaan leeyahay dhalinyarada taariibta waxa ugu wacan inay taariibaan wax aliyaala wax fursado oo dawladdu siisay haba yaraatee ma jirto inaan tuurta lagu sito inaa boosiira ayuunba maxaan ku raadahay haday tacliin leena la siiya hadii ay shaqo tahayna la siiya arurti indhow ku madabaadaan tacliinta waa wax badda isku shubay wax aqalada farfadhiya inaad erkay baa ku dhintay waliba intii aan gawaadhidan iyo xaaladaha la helin ayuu ku dhintay in aad u qaaliya qoysaani taabanin ma jirto waxa weeyaan dhalinyaradu dalka ha aaminaan ilaahayna ha tala saartaan xaaladana arkaysaana way isbedelaysaa qof kasta dhalinyaro intaad fikirto adigu wiswiiti waxa meesha yaalla halkana wax yaalla cid kale wax weydiin oo ku soo baxayaan ka soo hadashay Suudaan iyo Liibiya meel u dhaxaysa gaariga la qalmay iyo tribuunada ay ka tabaray 8300 oo dollar soo diraalay laba nin walaalahay laba baabuur ku shaqaysan jiray imika waxa la bilaabay laba baabuur la xaraso waxa la hadii lacagta 8300 dollar soo diri waayo kaliyaha ayaanu kala baxayna isbeer baan ayaanu ka dhiganayna marka waa mushkilad qoys ahaan la taabato oo khatar loo taabtay aafooyinkuna waxay qaabaadka maanta dunida guudkeeda ka socda dadka taariibay ee dhibtooday ee aniga ka ahaan ehelkayga iyo qaraabadayda inay dad badan ahaayeen laakiin dhibta naga soo gaadhay aad bay noo damaqday jiib iyo joog buu noo diiday hadda xogaha kharashaadkayga aan isku masaarifaysan lahayn aad bay noo kala dhantaasho dhib badan bay naga taabatay kuwii naga tegay iyo xogaha xabaar dii soo tuurtuuraynaana iminka qaarkood baaban xogaa dib u masaarifaynoo sala quraacdiyadeeda barkeer baabixiya nin walaba waxa loo laawareedhe xeelada aanad ku xoogsan karin magaraynsaa u hanqaltaagine waddankaaga baa joogtaa waddankaaga ku dhexliibaan runtii waxaan ahay dadka aad uga soo horjeeda taariibta aadna u taabatay iminkana ka baqaya oo ka baqaya maalin inay faamiligu qaar ka mid ay taariibaan inkastoo ilaahay ka magangeliyay magaraynsa marka nin walaba dhulkaaga aamin yurubna ilaahay baa iskale hargeysana ilaahay baa iskale qofka taariibaya
waxaan aaminsanahay inuu yahay horta iimaankiisa inuu daciif ku jiro waana xaqiiqiyo weeyaan intaas oo aan garanayo aan saaxiibnahay ama aan jaamacadda wada dhigan jirnay ama aanu guri wada deganaan jirnay ba xataa qaybtooda ay ku dhimatay ma doorteen khatar aan arko de naftayda mas-uul baan ka ahay waana la weydiinayaa marka qaatil nafsi baan noqonayaa haddii aan naftayda maaragtay biimayo halka weli aad barnaamijkaasi kala socota waa hoon cable tv oo kaashanaya hay-adda qaramada midoobay ee UNHCR waxaanu barnaamijka ku hadlayaa dhibka tahriibka mar kale aan ku soo noqdo martidayda caawa iyadoo nuuradiinna haddii aan laydmo goor dambe uu ka soo qaybgeli doono waxaanse ku wareejinayaa master geldon oo liibiya taagnaa iyo dhibkii uu ugu tegay magaalada tripoli oo qiyaastii ay tahriibyashu inta ugu badan beegsadaan run ahaantii maaha waxaan wax dee aan soo koobi karo waran waan idinku sheegay waa marxalad xaalad kasta oo ka baxdo dhib badan aad uga gudbayso xaaladtii ka sii daran waxaynu ogeyn dhibaatadii aan saxaraha kala kulannay markii aanu ka gudubnay waanu u gudubnay magaalooyinkii waxaanu la kulannay niman raba inay sida xoolaha noo kala iibiyaan dadkaygii bini aadanka ah run ahaantii waxyaalaha aanan ilaaweyn waxaa ka mid ah markii aanu magafayaashu ay gacanta nagu dhigeen oo ay nagu xukumeen inaan lacag bixino kayra macquula lacagtii annagoo isu diirnaxayna maadaama aanu dhib badan soo wada marray inaanu diidno inay yidhaahdaan waxaad u malaynaysaan inaad dhulkiinii joogtaan yar naga warsuga dabadeedna in ay noo soo qaataan buradh iyo hub oo ay nagu garaacaan dabadeedna aanu u damqani weyno oo aanu welib diidno ay markii dambe haddana yidhaahdaan waxba maydaan arag dabadeedna ay yidhaahdaan annagu idinkoo kale waxaanu tusaale ku siinaa kuwii idinka soo horreeyey oo lacagta bixin kari waayey dabadeedna ay soo qabtaan inan yar oo soomaaliya oo dadkii hore ee lacagta bixin kari waayey ah dabadeedna annagana hub iyo faashish aynu la dul istaagaan inanka yaraana miis halkana intay saaraan ay masaabiir soo qaadaan ay gacmaha iyo lugaha iyo meel walba kaga garaacaan run ahaantii waanu damqannay oo waanu isqaban kari weynay annagiina dhaawacyaana soo gaadhay hablihii kuu dumar uur le baa nagu jiray kuwii uurka lahaa in uurka laadagala dhaco si ilmaha looga soo tuuro iyadoo la rabo in lagu daqangeliyo si aad lacagtaa u bixisid ma ahayn xaalad aanu qiyaasi karo markii aan ka baxnay qaybtayda ka baxday qayb iyagoo korontooyin loo isticmaalayo ama ay la siinayaa noogu dambaysay qaybtayadii ka badbaaday ee ka baxday marka aanu ka baxnay annagoo isle waxba idiima harin baanu waxaanu galay magaalada tripoli markaanu galay waxaanuba u galay mawjad kale oo iyaduna aadan qiyaasi karayn dad iyagu ku diirnacaya kalarkaagaa diidan run ahaantii kuwa dhaqmaya sida xayawaanka sigaaradeeduna kugu baktiinaya kugu buufinaya waxyaalahan qashin lagu buufiyo aynu baranbarooyinka iskaga buufino si ay kuu tusaan nacaybka ay kuu hayaan iyo inaadan waddankaaga joogin waxaa ka sii darantaha markaanu badda galay oo baddii annagoo isle baddii baad maanta gasheenoo waad socoteen oo waxaad tagteen dhulkaad u socoteen dabadeedna oo doon sugayna in gaadhigiina lagu soo qaaday bac yar laga soo dejiyo dabadeedna hortayada mashiin yar lagu qabto oo lagu buufiyo ayba doon noqoto wax yaroo aan 20 qof loogu talagelin ina lagu saaro 70 qof inaanu sidii badda ku galno in mawjad kastoo naga hortimaada ay naceliso oo naga awood badato ugu dambayntii in ay mashiinkii yaraa uu badda galo ila awood ba umaleh ku dhaqaajiye dabadeedna in aanu iska sabayno in minit kasta ama sikin kasta oo doontu ay hoos socotoba aanu sunrahno waydiin dhammaatay oo hinta baroorta iyo markii dambe inaanu quufsanayba waxaan xasuustaa inaan dhalinyaro ah oo naga mid ahaa oo dadkii dhibaato badan soo jeelasha ku soo maray liibiya inuu markii dambe xaaladda intuu dulqaadan kari waayo uu sawirto inuu joogo laamaduusa dabadna badi anagu ku dhex jira uu yidhaahdo haydhaafinina dabaqyada dhaadheer oo badi isku tuuro xaaladdaasaanu gaadhnay run ahaantii xaalad kasta oo halka kuma soo koobi karo waqtiguna wuu yaryahay marka intaasan qodobka kaga baxaya waxaan marka ku wareejin lahaa jibriil oo bal qodobada uu soo qortay ee uu jecel yahay in isla leeyahay taariibka waa lagu hakin karaa bal inuu midya laba inooga gaadhsiiyo iyadoo waqtiguna bismillah horta saad hore u soo ishatay anigu aniga daaraha dhaadheer ayuu rubnaa
imu dubsan social media yuna imu man raacin canjeerada iyo bariiska ay madalkay ku cunay intaas oo dhan alxamdulillaah waana ku noolaaday waana ku nabad qaba waana ku guursaday waana ka shaqaysta wili laakiin waxaan uga digayaa dhalinyarada ila midka ee badda u hanqaltaagaya inay dhulkooda hoos eegaan markii aan saa u eegay een muddo badan wax ka qorayay een macni research badan sameeyay waxaan ogaaday inay laba qodob dhalinteena haystaan qodobka koowaad inuu yahay arrin dhaqaale amba arrinka la yiraahdo grading iyo qodob kale oo ah in macni arrinkaas uu yahay cunfi amba casabiyad amba gaaladu waxay tiraahdaa grievance labada qodob haddaba labada qodob aynu kala qaadno tusaale ahaan arrinka dhaqaale aynu marka hore macni koow aynu soo qaadno dhalinteena waxa haysata koow jiha la-aan ma jiro macni waxa weeyaan jiha tusaysa amba tilmaamaysa amba loo qoondeeyey amban action balaana oo la leeyahay sanadka soo socda intaas oo dhalinyaro aba la shaqaaleynaya intaas oo dhalinyaro aba wax la baraya intaas oo dhalinyaro aba warshada la geynaya intaas oo dhalinyaro aba la tababaraya macni waxa weeyaan haba yaraate eh sanadkiiba 100 dhalinyaro ah haddii xirfad la baro oo lagu daro action plan-ka dawladda amba meelaha kale hay'adaha wax badan ay qabanayaan amba shaqo abuur loo sameeyo lambar laba kalabaad waxa weeye shaqalaan total macal waxa weeyaan wax shaqo 70% dhalinyaradeenu way shaqalaayeen social media waa dhibta ugu badan ee dhalinyarada haysata waayo ininkii raashil to tahriibay oo meel qurux isku soo waran ayuu arkayaa taafraad waxa weeyaan faqri bay ka yaacayaan tashanaad waxa weeyaan bilaa wacyigelin waa in wacyigelin badan la sameeyaa qodobkaas waa qodobka dhaqaalaha qodobka kale macni aan maanta halkan ka jeedinaya oon doonayaa in dhalinyarada lagu tabro waxa weeyaan qodobka la yiraahdo cunfi cansabiyad amba waxa gaaladu ay tiraahdo grievance qodobkaas macni waxa weeyaan soo koobo tusaale ahaan cadaalad darro dhalinyaradu cadaalad darro ay tirsanayaan dhalinyaradu waxay tirsanayaan eex dhalinyaradu waxay tirsanayaan qabyaalad dhalinyaradu waxay tirsanayaan macni waxa weeyaan intaas way keenta weliba waxa ka sii daran cadaalad darrada waxaad arkaysaa inaan soo dadaalay oo waxbarashada soo qaado ilaa secondary ilaa jaamacad la soo geeyey oo macni waxa weeyaan kii aan soo dadaalin een jaamacad tegin een meel tegin loo dhaafinayo waa dhibta macni haysata waa arrin xun oo masiibo ah eexdu saasay u badan tahay markan waxaan u dhibayaa raaxma oo inoo haysa maanso ay ka tirisay tahriibka iyo dhibka uu leeyahay waa aad baad mahadsantihiin horta xoog uma gabiyo laakiin tiise markaan arkay gabadhaas aan dib idin xasuusiyo haddii aa ka yara baxdeen orbitka islaantaas waa islaanta hilbileyga ahayd saddexda habeennimo kacaysay marka dambena sagaalka ayay gurigeeda ku hoyan jirtay iyada oo markay fiidkii hilibka iibiso haddana soo jirtay malaha halkan meel ka suuq roon ayaa gobolka kugu dhacay miiskaaga meel kala dhigo deedna gurigii baylahadii ka dhacday iyo markay caruurtii u taagweyday ay u warweyday in ay maxaan dhahay caruurta halkaa ka raaceen markaas islaantii markaan ugu la kulmay ii sheegtay waxyaabihii helay dadkeedii intaas baan isku dayay iyo halkay dhaliisha saarayso ee ay leedahay halkaas haddaan jiri lahayn malaa inamadeedii way ii joogi lahaayeen islaantaas markaa waxay tidhi hororka iyo waraabaha haad ka adagtiyay yilidu hilbihii dadkayga maxay saxaraha ku hiigeen maxaa mayd laga hayaamo inta haada duushaa habar wacad isugu timi hilbihii isku boobeen hanfigiyo kulaylaha haraadkii hanfigiyo kulaylaha haraadkii maxay da'yartii maxay saxaraha ku hoobtay maxaa hooy lagu xareeyo hal hal loola baxayo halkii ugu firoonayd hilibkood la iibsaday maxaa halyay soo kacaayiyo maxaa hanad la waayo weligii la haybshaa hablihii dadkayga maxaa heega muuqdheer cadow weli meel ku haystaa maxaa haatiraad loo dhaqaaqo habqankii dalkayga jeelasha lagu hagooga halista badaha taal mujadaha horgamaya maxay da'yartii halaageen kumayaal ku hooyeen
maxa humanity tugumidu ka dheeriyo haybtiis la garanayn hablaha ay xumeeyo garac meel ku haystaan halbaan uga socdaa wali hantidii dadkaagi marna waanay kala harin mangafay ku hoydeen ee halkeen ay dasaara gabadhaasi waxay garan laaday meeshii ay dasaari lahayd waxay aragtay hanti iyo dadkii inay is wada raaceen oo aanu hantidina aanay noo harin dadkina aanay noo harin deedna markay is wada raaceen ay mangafay ku hoydeen haddana maskaxdeedu waxay la yaaban tahay talo halkeed ay dasaartaa waa islaanta hooyada cadceeday joogtaa waxa soo dhan way sheegi doontaa kale gabagaynu ka dhaxarki doona deedna waxa tidhi halbaan uga socdaa wali hantidii iyo dadkaagi marna waanay kala harin ee halkeen ay dasaara maxaa hooyo beerkeed habeenuu dhaqaaqo maxaa hooyo beerkeed habeenuu la waayo halkii ay ku horidiyo hantidii xaraashto hanaab maanta markii odaygii saa yeelay waxa tidhi hooyo iyo caruurteed midna laguma hadlayn karo hooyo iyo caruurteed midna maba haleelo hadalkoodii wuu dhigay hammi kale ha weydiin ninka waxa la weydiiyay intaas uun deedna maxay leedahay islaantii maxaa calaacalii tarayaaba markaa leedahay halaa hal muxuu qaban hablo iyayna maba sawtan baa ilaah laga helay facebook hawada soo galay hilaac beena tuure haadaan ka raariday sawir soo hagoodilay geeri sawir soo hagoodilay ay geeri iyo intuba ay hor yaalaan sawir bu macnaatiin soo tusay marka waxa leedahay haadaan ka raariday hilaac beena tuuro haadaan ka raariday sawir soo hagoodilay hadardaamo iyo mowt intuba ay hor yaalaan ana kaaman qaadin ee waan ku soo noqon doonaa inta kale aan ku daraya marka inta kale aad ku daraa hadii aad leedmo een waxayna la joogaa ka qayb galayaal laftoodu wax badan uga soo joogay tahriibka oo caawa barnaamijka naga la qayb galaya een marka waxa aan mikrofoonka goor siin doonaa hadii aad leedmo qofkii jecel inuu ka sheekeyo qiso ama jecel inuu su'aal weydiyo een martideena oo hadii ay noqoto een Jibriil oo dhinaca jaamacadda Abu Rahma oo markii hore deeno gabatay haddana deemaansada qiimaha badan leh nootulisay iyo Maxamed oo isagu laambaduusa duleedkeeda ka soo laabtay isla markaana qisooyin fara badan in la wadaagay marka waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa cidii markaas jecel in ay su'aal weydiiso ama de wuxuun inooga sheekeyn karta een isla markaana dadku waa wada way arag een dadkan marka ku wareejin doona hadii la waxaan dhageysanayay inankaas sheekadii uu ka sheekeynay marka su'aal aniga isoo jiidatay baa ahayd oo intu sheekeynayba aan yada ku hayay wuxuu noo sheegay gabad inay dhimatay kadibna halka guntigeeda inay lacag ka soo saartay lacagtii marka kooxda loo dhiibay su'aashidu marka waxa weeyaan een miyaad ii sheegi kartaa in lacagtaas ay caruurtii loo wada ay gaadhay iyo in kale waay saasha saaniga soo jeedatay waad maasantiin salaam aleekum een walaalkay uu mahadsan yahay runtii een su'aashas jawaabteeda waxaan ku soo koobayaa een marka lagu jiro xaaladda taariibta ee noocaas ee qof kastaaba uu naftiisa la baxsanayo ee kii wali baad laga yaabay lacagta hayayba uu isaga lagaga tagay cidla runtii lacagta la isma weydiin karo lacagtaasi waxay ahayd lacag aan warkeeda la helin een waxaaba laga yaabaa in aan kiliftirkiisu inuu naga kamid ahaa kuwii dhintay kii lacagta siday ee isku deegaanka ahaayeen intaas aan ku soo koobayo een aniga su'aal raacin la een maxamed mar dhaweeyd oo aynu sheekaysanay waxaad u sheegtay inaad laambaduuso idin muuqata dib u soo laabateen een waxay sheekadaadu ino maraysay adiga oo magaalada Tripoli gaaray dabeytana badda galay mid ka mid ah asxaabtiinu oo ka mid ah taariibyashu yiri wuxuu hayay een magaalooyinka iyo dhulka quruxda badan ee dhaafinay oo dadana iska tuuray horta sideebaad laambaduuso ku gaadhay maxaas ku soo celiyay bal ilaa halkaana yaro qaban een runtii de marxaladaas marxalad ballaaran weeye kelmadana kuma soo koobi karo laakiin hadii aan ku noqdo laamaduusa iyo safarkayagaas runtii safarkaas wuxuu ahaa safar
aanu kasoo kicitanay Tripolis dabadna badda aanu ku jiray muddo saacado badan ah safarka iyaguna aad buu hagaagsanaa oo safar dhowr baan galay oo badda safarka markii aanu u jiray ilaa 15 miles meelahaas Lamadusa baa waxa dhacday in koox kamida doonta ay raahdan shidaalkuna way nagu filan yahay ee safarkeenuna wanaagsan yahay aynu shishalis aynu doonta u leexsano dabadeedna halka aynu gaarno faraha ka baxsano runtii khilaaf ba dhexdayda ka dhacay ma gaari karo iyo waa gaari kara ugu dambeyntii waa doon baa la saaran yahay waa buufin haddii khilaafku uu sii bato oo in yar la isku kaco doonta way isqalibaysaa marka waxay noqotay inaannu u yeelo kuwii shishalis doonayay maadaama yaraan faraha ka baxsanayna oo dhibaatada tan talyaaniga iyo meelahan ka baxsanayna waxay noqotay markii aanu xoogaa soconay dhowr saacadoodba in doontii shidaalkii ka dhamaado doon shidaalkii ka dhamaaday maxaad filaysaan inay iska sabayso aan cidiba wadin inay mawjad kasto xoog leba oo ka hortimaadaba aad tirahdo haday kula degaysaa in kaacho iyo dayac iyo saxarada iyo meesha lagu saxaroonayo biyihii badda ee milixda lahaa ee kulula wixiiba ay saameyn ugu yeeshaan runahaantii sidaan u sabaynaynay annagoo markii dambe ku dhow in dadku ay socdaan in aanu awna helo markab dabeedna lagu soo celiyo dalka Liibiya waliba dadka iyagii filayay in markabka badbaadinaya uu noqonayo markab Talyaaniga oo geynayo meelaha ay u socdeen in lagu soo celiyo Liibiya waliba jeel la sii geeyo dadka iyaga dayacnaa oo halka ciqaab kale waliba ay noo sii dheerato aan soo noqodkaygi baad su'aaliga weydiisayna su'aashada labaad hayd runahaantii marxaladaha kan iyagoo balbalaaran waxaad ka helaysaan buugan aan ka qoray oo la yiraahdo carradaydan dhunkaday wuxuu ku qoran yahay Ingiriis iyo Soomaali waxa daabacay macad international oo RFI la yiraahdo runahaantii buugaas waa de waxaan ka sheekeynaynaa iyo wax ka sii badan baad ka helaysaan taas waa taa tasoo noqodkayga intaas oo jeer markaan badda galay jeelashii aan galay jeelashii aan kula kulmay dad ku curyaamay baan su'aalo is weydiiyay runahaantii dadka iyaga tahriibay badanka su'aalaha isma weydiino waxa noo muuqda oo meesha aan u soconay waan anagoo ay kuwa naga dhinteen baan sii soconay laakiin ugu dambeyntii su'aal baan is weydiiyay waxaan is weydiiyay kuwii gudbay bal meeshii gaareen iyo waxa horumar sameeyeen saaxiibadaydii iga tagay waxay heleen haddii aad baritaadana baxdo naftaada ku weydo maxaa ku dambeynaya ehelkaaga iyo waalidkaaga u dambeynaya dalkaaga haddii aad ku noqoto miyaadan mustaqbal ka samaysan karin waxay soo baxday in dalkaygu uu igaba roon yahay meeshaan ordayay markaan aqaliga saxda ku fakaray go'aan waxaan ku gaaray inaan dalkayga ku soo noqdo bariga waxay ahayd 2012-11 ka dhamaadkiisii waxaan ka soo degnay airport-ka Berbera Benedict Sheikh Maye ciidan ku dhigay oo dhunkaday waqtigii Berbera ee Friday waan halkan magaca uga bixiyay buuga kan carradaydan dhunkaday waan runtii xaalad adag bay ahayd aan soo maray iyo jacayl wadaniyadeed oo soo qaaday waxaan aaminsanahay inay ahayd khibrad iyo inaan la wadaagi karo dhalinyartayda hadaba aan soo gabagabeeyay markaan dalka ku soo noqday waxaan arkay dhalinyartii oo dhibaatadii aan anagu soo maray ee aan ku dhiman gaaray ee saaxiibaday ku waayay oo wada hanqaltaagaya waqtiga aan soo noqday 2012-kii ilaa waqtiga kan waxaan la shaqeynayay ama aan wacyigelintooda ku jiray uun tahriib waxaan rabaa insha Allah noloshayda inaan anigu tahriib joojinteeda ku mashquulsan inaan nafta ay waqtigu geerido ugu timaado waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkay ku soo gunaynado anigu waxaan ka yimid Nairobi waxa iga keenay oo hawsha soo qaban qaabiyay waxay tahay UNHCR iyo Home Cable oo la shaqeynayay waxay taas ina tusinaysaa in dad badan oo inaga midii ay dadaal badan ugu jiraan sidii tahriibta loo yareyn lahaa hay'adaha caalamiga ay ugu jiraan inteena tan maanta isu nimi wixii aanu idin la wadaagnay hadii aad caruurteena la wadaagtaan oo guryaha la wadaagtaan oo dadka aad u sheegtaan
وتكوعي جلسان وحلاقي يا بقى وحبة الناس كبتلان أنت سوك سوك في كبيني وقصو نقطنا إن وحن شاء الله هاي مركن إن عن ميكروفون كودي بو هو يين الله جوته أو تعريف تلف تدو أي قيس كذا ثابتي إبعاد محمد أحمد بالعيرة وحن هاي هو يو ونهرت وان كيبل تي في تدوينها جوجا وان ذا سلامية سلام تي إسلام كا وحن كاد ليا هو يدي باتي سبحان هاي وسكتين يرى محن كورا ذي عانا ليا عرور يرير هاي ستا أبوه تدبس سنة كهر ويني وان تانو كلا تجنا مال مري بان ويني ينير بيجا تهريب تي إم كتدبا بلود بيجا كشر تام قفة وحن عدي عرس تانا ملهي محن كورا ذي وحبا ما هاي ستا وان فرمران هاي أبا ملها أدير ملها إن أدير ملها لبتها سي هاي ستا وحان دونينا دتك إسلام كوحوي ديستو أنا ده ذيك عاوية إن أنت عدبت هيك هاي ستا ما قفين هالكيبولي وان قورا عيا لبتها سان دين شاك تاي ولا على هيك إسلام كهو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا نور الدين عبد الله خليف وحو كبدي هيدا اللي جرد بقلت هركيسة وحان حسوستا إساقو دكتا دكسيقا لحلباتا كتون أو أنو مر إسكو قدا هين نور الدين إمبادان أي يقود بيسي عاو مركيان أركي وحاقود نور الدين حاكي واكو قريسي وحانو يشيقي إنو دلك سويسرلان عاقي إساكو تاقي أن محمد وينسوارقني أو لنبتوسة دولات كيدا أيو كاسو نوغدي مقالا دهر كيسا أيو نلاتشوغا وحانو تشعالي هينو دلكي سيددكي سبا لسي توغا متدار waxaanu ka wacyi gelinayaa dadka dhibaatooyinka tahriibka nuruddin oo qurbajoog ah waqtiyo horena ahaa daljoog bal muxuu ku soo arkay Switzerland waxa uu ka tagay argeysa ilaa Switzerland isna guudmar yar oo kooban haynaga siyo bal kala duwanaanshaha iyo boholyooga uu argeysa iyo Somaliland u soo qaadayna hayno raayo bismillaahir rahmaanir rahiim horta kulli aniga la ima qaabilin oo xaqa la iga ma soo dalban macnaha qoyskayga kamid oo Yurub joogay mu jirin balse Hargeysa socodkan ka bilaabay saxaraha ilaa Ethiopia Sudan saasan Libya ku maray Mediterranean-ka doonta saasan ku raacay ilaa Talyaaniga ka bacdi saasan ugu gudbay Switzerland oo aan faraha dhigtay laygona qaabilay kullay waxa weeyaan safar tahriib hadii laga waramayo waxa weeyaan waxna xariis iyo raaxaysi leeyda ma jiraan meesha qofka bini aadanka ah ee Ilaahay bidbaadinayo unba horta Yurub caga hasaara laakiin qofku marka uu Hargeysa ka baxayo in uu ku darsado qorshaha in ay dhimasho ka horeeyso rafaad sila wuxu dhanbayna ka horeeyaan in uu naftiisa u sheegaayo qorux badan waxa weeyaan anuu shakhsi ahaantayda inamaanu halkan iska raacnay Ethiopiaanu marnay wanu ka gudubnay tahriibta dhabta ah ee la sheegaa waxay ka bilaabantaa xadka u dhaxeeya Sudan iyo Ethiopia oo magaalada Matama la jiraa halkaas oo lug laga gelinayo kulli marka adniilka ka talaabaysana rag badan ay halka ku dhinteen rag iyo dumarba kullay waa xad laba dal u dhaxeeya horena loo ogaa in sharci darro laga gudbo tahriib la mariyo kullay fujignaanteedana leh Sudan waa wadan islaam ah kullay marka aad eegto Ethiopia iyo Libya kullay way naxariis dhaamaan safarka labaad ee saxaruhuna waa ka ugu khatarta badan leh ee gaajo hurdalaan iyo socod intaba aad walaalo noqonayso waxa weeyaan anuu shakhsi ahaantayda saxaraa waxaan ku jirnay 10 maalmood iyo 10 habeen oo inta aanu Liibiyaanka la joognay inkastoo kala badh ka hore ay Suudaantu nooday markii dambe ay Liibiyaanku nala wareegeen oo iska daahataa baabuurka yar ee aanu saarnahay ee hard topka ah iyadoo caadi ahaan 10 qof u qaadi karaan 30 ama 25 aanu ku saarnayn
inkastoo ka aanu ku beegannay uniyo naxariistu ka yar tagsanayd oo raggana aanu u roonayn u garaacayay kulley dumarka qaarna damacu ka galay ka gudbista magafuun horta ilaahay inta maanta ku jirta hawsa qiro kulley ninka liibiyaankii ma yaqaano bini aadantinimo diin dabaasha isagoo islaama diintii hoos u eegi maayo waa lacag unbuu yaqaanaa wa al fuluus hayatak lacagtaas ma ka furan karta hadii adduunkaaga aad horo u bixiso kulli hore aya lagu sii wadaa triple isaasad ku galeysa anagu horta ilaahay waa noo saqiray kulli jamacadayadii badidoodii waan u bixinay wixii de lacag waayay iyo wixii u deema gafuu sidiisa u haysteeba sidii baan u liibiya ku tagnay ka bacdi anu liibiya waxan joogay 4 bilood iyo bad wadankan liibiya ma naqaano hadiina la sii daayo meel alla meel jiha aanu naqaano ma jirto hadii hargeysa tagana la yiraahdo ma naqaano jiha iniga jirto waxa weeyaan liibiya 4 bilood iyo badhkii aanu joognay waxaanu ku beeganay waqti jawigu xun yahay aanu iska sugnay adoo waxaanu timid in jawigii laga baxo oo aanu sidii ugu diyaar garowno safar waxaa aanu habeenkaana lagu diyaariyay 5 doonyood anagoo xero gaar ah ku jirna 2 doonyood iyo nin ay jalam leeyahay oo isaga laftiisa 3 doonyood ay ka baxayeen ka bacdi 5 doonyood inkastoo doonteedu ay culays noqotay sidii baan badda ku galnay anagu waxaanu Liibiya ka baxnay 4 habeenimo doonteeduna waxay doontii ugu dambeysay waxa weeyaan wax lagu siin maayo raashin ad kaga baxdo bada webiye yar iyo biskud yar iyo baalka toroyada leeda iyo GPS iyo compass intaasiba ay dejiyeen ku yihiin ka bacdi markii aanu bada saw galnay waanu daadinay waxa la wixii biyahayd iyo biskudkii way hadii kale la isku dili kara sidii baan ku tawakulnay inkastoo toroyaha ayagu uu ka xumaa qaybta samicada dhigta afarti doonyoodo kala ma naqaano meel ay ku jeeysan yihiin laakiin aniga jeeyahaygu waa Lambadusa waxa anu nasiib u yeelanay in waagi noo bariyo kulli jawiga habeenkii iyo kamaalintii isku mid maaha cirka iyo dhulku waa noo buluug habeen anagoo saxari la yaabanayn suudaan la yaabanayn Itoobiya la yaabanayn Liibiya lefteeda la yaabanayn banuqkii badda ku jirnaa kulli in kastaba haadu way saaran tahay adana waa yaqiin tuun ha ka tagina hawiyan 4 iyo badhkii galabnimo markay ahayd ayaa anaga badda nagu kacday badii oo nagu kacsan maraakiibna aanan hayn shidaalku gabaabsi naga soo yahay ayaa doon kamida doonyihii aan wada soconay aanu helnay tiibaanu isgarabsanay kulli waqtiga hadii doon naga mid ay degtana qof qof ma yaqaan ninkastaaba waa tiisa sidoo badbaadin laa hadii ilaahay ugu talagalana waa adiga badda waxna soo dulmartay diyaaradii baanu go'a u toornay una dhaaftay xoogaa erka bacdi ayaa markab noo yimid markabkii ayaanu markii bay suuci gelinay ha kicina fariista kulli wax weeyaan dadka badidoodu dumar uurna nala saarna oo sakaraada intii oo dhan manan cunu wax unu tasbixsanayne waxa weeyaan markabkii ayaa 2 laash noo soo diray uu nagu dul wareegay 2 helicopter baa noo yimid helicopter-yadii baa qashafada nagu shiday
laashashkii baan noqday waxay soo qaadeen jaakeetadii badda kuwii baana loo soo tuuray dibadii wixii caruur iyo dumar ahaabaanu saarnay kulley aniga qudhayduna markiiba waan raacay markabkanu sidii ku kornay laba habeen ayuuna markabku noola sii socday kabacdii waxaanu ka xidhanay magaalo salerno la yidhaahyo xagga xadka austria sidii ayaanu ku badbaadnay shantaydii doomiyoodba markabkiiba qaaday ilaahay wax dhib aanamu tusin kabacdi sidiiba haddana nala sii qiiqeybiyey roma nala geeyey dibba nala soo celiyey magaalo yaroo la yidhaahdo alexandria ayaa aniga iyo toddoba kale nala keenay kabacdi adoo waanu ka baxsanay si aan talyaaniga farano looga dhigin sidii baan ku tagnay salerno anna waan kasii gudbay kolley waxaan tegay magaalada milan la yidhaah halkaasoon islahaa inamo aanu asxaab nahay aan ugu tegay inay guryo degay inaan moodayay kolley hurdadii ugu horreysay ee aan yurub seexdaana kaniisad bay noqotay asxaabtii aanu tegay eean islahaa de nimankana in badan bay yurub joogeena dee in aanu iskuul u dhacno unu gidaarkiisa seexana ayay noqotay sidii baan switzerland ugu gudbay kolley switzerlandna wacyido badan iyo aad iyo aad buu mahadsanyahay nuuradiin nuuradiin waxaan weydiinaya hal su-aala waxaana jecelahay in uu sekendo kooban haddii alla idmay nagu soo koobo su-aashaasi jawaabteeda nuuradiin waxaan aragnaa muuqaalo iyo sawiro muxuu ahaayee qofku markuu tahriibo ee uu yurub galo uu soo dhigo baraha bulshada ay ku kulanto dabeetana dee waa qof iyo aragtidii waxaa qof kastaa uu is yidhahdaa nimankaasi waxay galeen nimco ilaahay dabeetana hiyikacu meelahaasuu ka bilaabmaa nuuradiin switzerland oo ka mid a dalalka yurub bay isleedahay waa meel loogu baaqo saaxiibadaada somaliland iyo dhulka ay soomaalidu degto iyo weliba kuwa qaaradda africa ku nool in ay usoo maraan dariiqii markaasi aad ugaad usoo bartay wixii aad ka filaysay miyaad ka heshay mise waad ka weyday horta run ahaantii aniga qudhayda waxaan switzerland iskugu dhiibay waxaa ahayd dee waa waddan barwaaqa soron oo IMF tii bangigii adduunka ayaa ku yaala laakiin iyo soomaalidu horta switzerland waa switzerland balse soomaalidu magac bay u taqaanaa meeshan godkaa la yidhaah waxa weeyaan waa saddex qaybood waa qeyb talyaaniya waa qeyb germaniya iyo qeyb faransiiska ka soo go-day horta waxa weeyaan arsaaqda ilaahay halkan kuugu qoray tuka badan ka helimaysid yurub oo intaa loox maxfuudka kuugu taala inka badan weligaa helimaysid kulley anuu dhallinyarta soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa aniga qudhaydu dee waxba kumaan arag waxa weeyaan waddanka qofku nimcada uu ku haysto oo uu ku shugri noqo oo uu ilaahay mar walba ku weyneeyo wax ka wanaagsani ma jirto tahriibtana dhimashaa ka horreysa waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijkuna waa mid aynu kaga hadlaynay tahriibka oo uu soo qabanqaabiyay telefishanka caalamiga home cable tv oo gacan laxaadla kelaya UNHCR waxaynu maraynaa guntii iyo gabagabadii waxaan jecelahay inaan labalaba daqiiqo ama halhala daqiiqo siiyo martida dee dadku waa tacaabirayaan qof iyo aragtidiina waa lagu dhaqaaqayaa qof soo arkay iyo qof aanay uba dhaqaaqsanayna waynu isugu jirnaa waxaan jecelahay bal inaan maxamed ku bilaabo oo aan idhahdo maxamedow maxaa dadka kaa dambeeya ee jecel inay qaaradda yurub higsadaan dariiqay doonaan haw maraane maxaad kula talinay bismillaahi raxmaan raxiim run ahaantii talada dee ilaahay baa haya qofkii ilaahay waaninayo unbaa waan toobaya inkastoo dad badan oo aan xog hayn ay jiraan oo taariibtaan xog ahayn marka koowaad intaadan taariibin horta ogow xaqiiqada dhabta ah ee ka sokaysa tahriibta iyo meeshaad higsanayso waa qodob qodobka labaad markaad tahriibto dhibaatada ay waalidkaa marayaan iyo dhibaatada aad adigu marayso iyo dhibaatada dalkii aad ka tagtay booskaad ugu jirtay markaad bannayso sida uu noqonayo intaaba inaad isweydiisaana waa muhiim talada ugu weyn aan isleeyahay aan la wadaagay walaalahay waxa weeye waadna aragtaan annaga oo waxaanu gaadhnay laamaduusa iyo meelihii
loo tahriibay wanaaga halka maanta ka fadhina dalkayay ku qanacsan waad aragtaa walaalkan Switzerland buu gaaray waxba inaane all buu sheego xaqiiqadii ah hooyada maanta inala joogta dhibaatadeeda waad aragtaan iyo waxay marayso bal hooyada ku qudra qaato hooyadaas dhibaatada ay marayso qofna laba jecel hooyada inay marto waxaan ku soo koobayaa indhaha dhalinyartu ha kala furto xaqiiqada tahriibtana ha la ogaado tahriibi dow inoo maaha dalkeenna wax waliba yaallaan aynu ku qanacno aamino markaynu aamino dalkeenna markaasaa wado kasta oo aynu wax ku helayna inoo furmaysa aad buu maasi yahay maxamed geeldoon oo isagu ka qoray tahriibta buug isla markaana wax badan inaga soo sheekay waxaan ku wareejinayaa Jibriil oo isna aan leeyahay wadaqadii ugu dambeeyay waxaan haysanaa hal minute marka bal waayahay bismillaah horto magafe kelmadda magafe ayaa macni soo noqnootay magafe maaha inagii ba doonanayna dadkeenii ba halku joogay ugu tagaya oo wax ka doonanaya waxyaabaha dhibta maanta dhalinyarada iyo bulshadeena ku qasbaya inay dibadda u baxaan ay tahriibaan waxa ugu muhiimsan waa qurbar joogta laftigooda ku xagga ay naga yimid waa kuwii tahriibay shalay toole ee xagga ay nagaga yimid ayaa haddana saddex qodob ayay macni inagu hayaan qodobka ka koowaad macni waxa weeye waa diasporadu amba qurbajoogu hadiyo jeer inamadii hableheenni fiicnaa amba inamadeenni fiicnaa ee macni dalka joogay ee macni waxa weeye doonayay inay guursadaan ayay macni waxa weeye ka hor qaataan iyagoo halka ka soo shaqeystay amba passport amba ku dambaantay habluhuna waa saasi leh talabaad waxa weeye dawladdu dhiirigelin xoog ay ka helaan for example ninka inta badan shaqada dawladda haday agaasimo noqoto haday wasiir noqoto haday boos sare noqoto intaba dawladdu waxay u dhiibtaa qurbajooga qodobka saddexaad waxa weeye luqadii reer galbeedka ayay dawladdu buunbuunisaa dan macnaha weeye qofku markuu dibadda ka yimaado ingiriiska ama mareykanka dan shaqooyinkii fiicnaa ee macnaha weeye dalka macnaha weeye lagaga shaqeyn lahaa dhalinteenan qalqaljoogta ay kaga shaqeyn lahaayeen yagaa qaata qodobka afraad waxa weeye waa in macnaha weeyaan intaasoo dhibaato ay qurbajoogii nagu hayaan ku soo dhawow marka taladaadu marka anigu waxaan ku talin lahaa in dhulka la aamino ta koobaad in dhulka la aamino ta labaad in action plan amba qorshe hawleed qaran oo dalkan lagu horumarin lahaa oo dhibaatada lagaga saari lahaa oo dhalinyarada amar loogu samayn lahaa oo la maaweelin lahaa oo intaasoo wax la samayn lahaa oo cadaalad lagu samayn lahaa waa in la helaa haddaynu taa helno oo aynu macni diinteena aamino oo aynu iska dayno nimankaasi muslim maaha innaguna muslim baynay ma inaga khaldan misayaga khaldan innagoo muslimna markaynu been sheegayno markaynu corruption sameeyneyno markaynu dalkeenna nacayno ma inaga khaldan misayaga khaldan hadda dib ugu noqda aynu muslimnimadu waxay tahay iyo daacadnimadu waxay tahay iyo nolosha fiican waxay tahay aynu macnaheeyan garano oo dalkeenna aynu aamino aad baad u maasantahay Jibriil waxaan iyadana u dhiibi lahaa raxma oo aan leeyahay maxaad ku tan lahayd guntii iyo gunaanadkii aad baad u maasantahay anigu waxaan ku talin lahaa oo oran lahaa oo sheegayaa inay waxaan masiibo tahay aafa ay nagu dhacday aafadaasina meelo badan bay naga haysataa oo wixii dalkeena ayaa baxay kuwii hoggaamiyashii Britain noqon lahaa ayaa baxay hableheenni quruxda badnaa ee wanaagsanaa ee sharafta lahaa ee guryahoodii ku jiray ee hooyankoodu shaqeynayeen ayaa tahriib haybsaday taana waxyaabo fara badan baan soo aragnay waxaan oran lahaa markaa ku talin lahaa uun waa dhibaato weeyaan inta gabadh imkasta inkaasi maxamed inala sheer gareenayay inta silsilad lagu xidhay maani no dhan inta la yiraahdo guriga ka soo shaqeeyay habeenkiina la isticmaalayo aad bay wallahi u dhibaato badan tahay waana murugo aad u weyn marka wax weeyaan maadaaba ayn saanahay sidii uun aan meel uga soo wada jeesan lahayn ee aynu uun maxaa dhahay isu garabsan lahayn ama dawlad ha ahaato ama rag laftigooda ha ahaato ama dumar ka laftigooda ha ahaato sidii bulshadeena wacyi gelin lahayd falugada la qabto asalaamu calaykum waraxmatullaah wax kale ugu noqon maayo waxan aad uga helay barnaamijkan inuu caawiyo isugu nimi runtii
waxaan aaminsanahay hadii sidan loo wado inuu noqono wax badan bedeli karayo barnaamijka kan ay iska kaashanayaan hay'adda UNHCR iyo Home Cable TV waxaan ku talinayaa in si walba ha ahaatee barnaamijka kan uu noqdo barnaamij socda waayo caawa wax weyn baa inoo kordhay waxaa laga yaabaa haddii sidan loo sii wado in dalka darafka daraf xaqiiqooyinka dhibaatooyinka jira la ogaado taasina ay yareyso tahriibta intaas aan ku soo gabagabeynayo kulley waqtigu waa iska dhan yahay anna qodob baan ku darsan lahaa waxa weeyaan xanuun marka la doonayo in la daweeyo xanuunka hadaan halku ka bilaabmay ama halkay boogtu tahay hadaan loogu tagin horta xanuunku ma daweeyo tahriibta ma la joojin karaa haa wala joojin karaa hadii culays kala saaro hadii aynu ka sheekeyno sanadkan tahriib sanadka dambe halkii uu noo taagnaa horta wax macna ah oo sameynaysa ma jirto waa inaan dhimata iyo inaan dhinta iyo ku kala dhimasho diyaar u ah waxa weeyaan hadii aan laga daba tagin oo aan waxani wax xanuun ah aan dawadiisa la doonin dawaynu ka sheekeyno in la sanadada dambe soo socda waxaan noqonaysaa aan qeyla waqaala assalaamu alaykum aad iyo aad buu mahadsanyihiin dhammaan ba ka soo qayb galayaasha barnaamijkan intaasi waxaan ku soo koobi doonaa barnaamijkii gaarkeenu kaga hadlaynay taariifka iyo dhibka uu leeyahay waxaa soo qabanqaabiyay telefishanka caalamiga Home Cable TV oo kaashanaya hay'adda UNHCR intaanu barnaamijkaasi meelnabada ku kulmi doono waa najaad aan u naayee Edwin Nereri Daos kamaramaanada kala ah Mukhtar Mursal Xina Xamse Cumar madaxa barnaamijyada Maxamed Axmed Kibraase Abdul Shakur Tayib oo madaxa wararka isla markaana qayb ku laha barnaamijkan Hassan Kalay iyo Sagal Beeltaq dhamaantii waxaan ku dhaafnaa sidaas iyo kaliya salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ulelo helin ka qade kuwa antilo aftubay kuwa hoganaaya jelka miyeydan wararkaynin miyan isagu